نحريست عبد الله حاج محمود إنسانية كم إذا هددت كهلجن كأقل سيدي سوماليا الحر أن قل لهيد لنا سوشقي أوركي أسوايل وحسيوك البرنامج كمرتي يقوى وارمعنا إلى قادة ديق الدونة بروفيسر عبد إسماعيل سمتر أو بركة أهد جامعة منيابلس قبل كمينيسوتا أهنا قرال قري بواق دورة وكمد كيه أفريكاس فرست ديمقراتيس أو أهد ديمقراطيين تيقوه ريه أفريكا وكذا هرلي دولتي الله ونحريستي آدن عبد الله عثمان ومدحوينة كاها إيو الرزولزاري عبد الرزاق حاجي حسين وحسيوك البرنامج كمرتي يقوى عبد حاج الليبان دبانا عد او كميدا هادن جرياشي سوماليا اي دالك اتوبيا ايراني يو ميلوكال او كميدا ايشيا يوروبا هوري وغسو شقية كانت رسانة وزارة دي اريما هاد دبادا وحاوسيدو كالقوبتو قوها مركي اي ميدوبيان لبادا قوبال اي سوماليا اي وقوي يو كونفر مرتيدا برنامج كا ايا كالتوغا مقالادا مقدشو وتوغا دنجري عبد حاج احمد الليبان هالكا امباسدر فاضمو اي عبد اسماعيل سمترنا اي توغان ودن كان مريكن كا حنكو هرينا فاضم عبد الله انساني وان مركو هري ويدينيو بل إنه شرحات كوبان نغسي سو آبهيد أو كميدها رجي حرنم أدرر كاها إسوا إلاسو شقيي إسلام برهان تاسين الدوان تان كوغير يودي قبل كفرجينيا إيو ودن كامريكن كا تاريخ ديسا أو كوبان إنه نسي سو أنه مركو ريوغة تحسيدين إنه جيرد كوتي مدى آبهيد ومهد سنتاي إن وحان مركو غور ريسكو مهدنا هيا بيو إي وإزاقب كليسي برنامج كان قيمة هوين أولا سومالي أردن إن تحسيدو وإن كاقبالي آبا الله نحرستو وحكو غير يودي gobolka kam Virginia ee hadda aan ku suganahay oo tacsidii aan u imi ee wuxuuna ku dhacay haarataag oo ama wadnuhu istaagay oo si degdeg ah oo ku dhintay da'wa aha laakiin caafimaad qabo ee hadii aan soo koobo ee taariikhdiisu aad iyo aad bay u dheer tahay abu wuxuu ku dhashay magaalada Hamas ee 1942kii een afar sano isagu jiru aabihii dhintay hooyadii oo Faadumo Ciise Geere loo oran jiray oo iyaduna geeriyootay iyo adeerradii baa soo korsaday wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee waxbarashada ka bilaabay dugsiga macalin jaamac waagaasna waxaan ognahay in aan la jeclayn afafkan kaloo qalaad oo ama talyaaniga ama ingiriiska ahaa lagu wax lagu baran jiray afka carabiga si caruurtii ay wax la aaminsanaa in diintii aysan dhan uga leexan 1945 wuxuu ku biiray SYL-ka halkaasuu dabadeed ka noqday xubin xubinta ee walaha dhexe ee SYL aabo taariikhdiisa aad bay u badan tahay waa inaan aad u soo koobo maxaa yeelay maanta oo dhan kama bixi karno markaa kadib wuxuu aabo ka mid noqday 1992 dadkii loo diray in maamul sameynta dalka dowladdii hoose markaa ka jirto talyaaniga uu maamulahayay si ay isku soo diyaariyaan inay dalka gobnimadiisa ay markaa ay qabsadaan ay waxna ka noqdaan oo wax u qabtaan dalkooda buu ka mid ahaa Italia loo soo diray asaga iyo maaragta koox kale halkaasoo lagu baray maamulka dowladnimada 1956 wuxuu aabo ku laabtay dalkiisii oo halkaasoo loogu magacaabay gudoomiyaha degmada Baraawe iyo kadibna loo magacaabay haddana 1957 loo magacaabay gudoomiyaha degmada Hobyo dabadeed waxaa loo magacaabay agaasimaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waa tahay waxyaalaha muhiimka ah oo aan aad u rabo inaan halkan ka sheego sadama ay waqtiga hadda aan joogno ay tahay iyo barnaamijka aad ka hadlaysan ay tahay gobnimada doonka aabo wuxuu ka mid ahaa guddii loo soo diray 1959kii loo soo diray qaramada midoobay oo asaga uu weliba hogaaminayay oo dowladdii hoose markaa jirtay u soo dirtay saliiga ahaa wayr durisana marka wuxuu ay halka ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay gobnimadeeda qaadato ay diyaar isku diyaariyeen Soomaaliduna ay la wareegi karto xornimadoodii waxay ahayd 10 sano oo dowladda talyaanigan loo xil saaray inay sii gaarsiiso xorriyadda
waxay ku ekayd labada December kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii. Laakiin guddigii markaa tagay oo aabbe hogaaminhayay oo halkaa aabbe uu khudbadda ka akhriyay waxay yidhaahdeen annagu waxaan diyaar rabnaa in naloo soo hormariyo xorriyaddeenni oo laga dhigo 1 Luulyo 1960 intii nalala sugi lahaa December. Waxaan kaloo ay halkaa ka caddeeyeen inay isla markiiba ay noqon doonaan marka xorriyadda ay qaataan xubin ka mid ah qaramada midoobay. Marka ay isku noqnoqdeen qoladii UNK ama qaramada midoobay, runtii waxay la tashadeen dowladdii markaan hayso Talyaaniga ahayd, waxay ogolaadeen 1 July ay noqoto xorriyaddii, maalintii xorriyadda ee dalka. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan halkaa kusoo bandhigo aabe inuu ahaa dadkii af Soomaaliga aad qiimaha u yeelay, oo intaan hataa la gaarin af Soomaaliga qoritaankiisi uu horey u qoray buug la yiraahdo Afka Yaga Hooyo. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa guddigii af Soomaaliga loo xilsaaray, gacaankiisii u xilsaaray in ay qoraan af Soomaaliga, halkaasoo uu ka ahaa guddoomiye guddiga xuruuf raadinta ama xuruuf keenida af Soomaaliga sidii loo qori lahaa. Aad baad umahadsantahay sida quruxda badan ee aad usoo koobtay. Haddaan kaa dhexgalaado, raalli iga ah, wuxuu ka mid noqday golihii wasiirada ee wasiir ku-xigeen uu ka noqday wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda labadaba. Waanu kugu soo laaban doonaa kadib, waxaanu gudagali doonaa qodobada kale barnaamijka ee arrintan hadda taagan ee xilliga xornimada Soomaaliya oo toddobaadkeeda lagu jiro. Marka waxaan siinayaa hadda aan ku soo dhoweynayaa isaguna Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, in badanna waad ka hadashay arrintan, buwag dhowrna waad qortay buuggii dimuqraadiyiinta ugu horreeyay Afrika, madaxdii ugu horreysay Soomaaliya, oo dabcan aad kusoo qaadatay qayb badan oo ka mid a sida ay kusoo bilaabatay xornimadii iyo dowladdii markaasi jirtay ama dhalatay 1960-kii. Bal xornimadan siday kusoo bilaabatay iyo halgankii loo soo galay, haddaad isdul taagto dabadeedna aad ka hadashid sida ay arrintu ugu guulaysteen dhallinyaradii SYL-ka ahaa ee